madaxweynaha maamulka somaliland muuse biixi cabdi ayaa xil ka qaadis jirdil iyo xarig iskugu daray taliyihii hay-adda sirdoonka ee maamulkiisa habar jecloy gaarigan magaaligiinibaaba maqli jiray waxaa ka dhacday habar jecloy ninkan maaninkiiniba ninkan maaminkiiniba inankan maaininkiiniba wiilkan maa wiilkiiniba baa ka dhacday xarig jirdil xilka qaadis ayaa la iskugu daray isaga iyo xubno kale oo ay isku hay-ad yihiin ama isku jifo ay yihiin ama isku beel ay yihiin sidaad u taqaanaba maalin hore ayni sheego in yidhi habar jecliya muuse biixi mar luqunta way isla geli doonaan laba dulmi ku heshiisayna xaq kuma heshiinayaan oo iskuma raacayaan dulmi hadday marba isku raacaan labadaa labadii dulmi wade ee ummadda dhibaataysay ee ka dambaysay duulaankii la sacanood lagu qaaday maatidii madaaficda lala dhacay dhibaatadii xooganayd ee gobolka sool gaar ahaan magaalada laascanood ka dhacday habar jecliya muuse biixi baa heshiiska ahaa isaaqu isma saarna isaaqa kale intooda badan way ka soo horjeedeen oo waxay lahaayeen warwiilashana ha naga laynin dadka tolkaana ha laynin dhibaatadana iska daabaa la lahaa walow dee ciidanku ay somalilan oo dhan ay ahaayeen laakiin dee markii beel beel la yidhaahdo beel iska wada raacsanayd dhibaa in la dhibaateeyo reesool oo la laayo oo la sacanood la duqayo iska raacsanayd habar jeclaa jirta maanta iyagii bay hadda dhuunta iskugu jirtaa taliyihii sirdoonka jirdil xilka qaadis iyo xabsi baa la iskugu daray waan dul istaagi doonaa qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa waxaa loo haysto mustafa bacaluul loona jirdilay loona xidhay waana inaga dabageynaya qodobkeena labaad taliyihii ciidanka booliska ee somalilan wafdi uu hogaaminahayo inaad dabagale wafdi uu hogaaminayo adis ababa ayay ka degeen waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey taliyayaal ka tirsan ciidamada booliska iyo kuwa sirdoonka ee dalka etoobiya ayaa soo dhaweeyey wafdigaas iyo safarkiisu maxay daaran yihiin maxay ka wada hadleen muxuu yahay ujeedada halis weyn baa halkaa ka soo socoto inaad dabagale wixii halkaasi loogu dareynaana inaga dabageynaya qodobkeena labaad baan ku dul istaagi doonaa qodobkeena saddexaad somalilan iyo jabuutina dhuuntay iskugu jirtaa jabuuti warkeeda way caddaysay wasiir ka mid a xukuumadda ismaaciil cumar geelle ay wasiiradiisa ka mid a ayaa caddeeyey warkiisa muuse biixi si noomuun gelin buu yidhi si ikhyaar iyo odayaal loo galo noomuun gelin waana mid uu ka shallaayi doono buu yidhi iyadana waa dul istaagi doonaa warka jabuuti ka soo baxay soo dhawaada muuqaalka like saara aragtidiina noogu reeba qaybta komantiga aynu ku bilownay ninkii dulmi wada ahaa muuse biixi cabdi dulmi wadayaashii habar jeclo meesha habar jecle ee hor boodaysay iyo iyaga maanta dhuuntay iskugu jirtaa maalin horena waan idii sheegay muuse biixi iyo habar jecloon la istusi karin is arki karin ayaad arki doontaan laba khiyaamo ku heshiisayna dhabbay u colowdaa soomaali baa horay u tiri soomaali laba khiyaamo ku heshiisay dhabbay u colowdaa habar jeclo ninkay dhowranaysay wuxuu ahaa taliyaha sirdoonka waxay u difaacanaysay xukuumaddiisa u difaacaysay u taageeraysay xilalka ay hayso ee ay ka waxaa weye xukuumadda ay ka haysabay ahayd soomaaliduna haddii dee waxa weeye ay saaxadda iska weydo dee xukuumadda ma taageerayso waa wax soomaalidu ay ka wada simanto somalilan bese gaaro ma aha soomaaliyaba waa sidaa beel walba kursigeeday difaacataa habar jeclo kursigeeday difaacanaysay milkiilihii xukuumadda muuse biixi bayna ku magacownayd shantii sane ugu dambeysay ama toddobadii sane ugu dambeysay xukunka u hayay ninkan dulmi wadahaya dhigyacab muuse biixi cabdi taliyihii ay dhowranaysay sirdoonka xabsi xilka qaadis jirdil ayaa la iskugu daray waxaa luqunta loo sii geliyey fadeexad ceeb ah ayaa luqunta loo sii geliyey masuq maasuq lacagtii xafiiskiisa oo dhan bulluunsaday baa la yidhi waxbana kama jiro ogow waxba kama jiro ninkan lacag ma luunsanay xaqiiqadana idii sheegaya lacagta waxaa luunsaday gabadhii khasnajiga oo muuse biixi ay isku qoys yihiin gabadhii khasnajiga u ahayd ayaa intay hal mar waxa weeye shaqshaqatay bay wixii khasnada ku jiray oo dhan bay intay qaadatay bay waxay iska dhiibtay canada canada iska dhiibtay gabadha wixii yaalayna iyadaa qaadatay ninkana luqunta loo geliyay dhab waxaa layi soo qabta arba intii lagu tuntay oo ciidamo u wata wiilka muuse biixi loo diray oo cagta la mariyey oo lagu istaagay ayaa haddana waxaa la iskugu daray ha lagu istaagee waxaa la iskugu daray jirdil iyo waxaa la iskugu daray waxa weye xilka qaadis isagoo jirdilan oo xabsiga ku jira xilka qaadisna loogu sii daray muuse biixi warqad buu soo qoray
المبيحي ما باش كاشا قيسان ايا هبر جعليا موسبيحي وابا او دبريي هل كاسي مريان هل كا ايي كلا مريان هبر جعلنا ورالك صوبح ايا ساعدين لصودا في وحي شاقان دولان كا كوادا موسبيحي عيدا بيسا لغو قاضيو انا كووضا اي نقون ايا عيدا ما مدري دي ارسلينو دي بريه وقودا بيسيب اللو ديارين يلا سعانوت انا ويرران كووي با حدا اسكولا جيت سدي لما قيامة كوهشي سي لما يعلو ذا هل كاسي موسبيحي يا هبر جعلو خيامة دي اي كوهشيين اي كلمان ايام هو برورسي بي كجرتا يا هبر جعلو هو برورسي ويا هي هبر جعلو ظلمي قاشرين الله يوركد دا اي وريدي كوين وصو بيحي دونا وار موسبيحي ميل عدوين اي قد تقي دونا وار وحبا ايني ما حيو وار نيكا ساحب تبني ما ميقانو وار درسي ما ميقانو وار اهل ما ميقانو وار نيك لطاديو يقان اي كد دا اي مركان انا هاي واد يدن ايدا كلاف لافا هل كاسي هورتا كلمان هايان إنا عكلا وفتي وهو قامنا هايو إنا اللبا وحاوية قالة إنا الضبا قالة ميوها إنا الضبا قالة كي بوليس كسومال اللا نقوس الرييي أيها كدقي مقالة دا لسوابا عاصمة دا دالك إيتوبيا وجيت كسفر كودونا وحو دارين يهي دولان كلا سوق هذا يا الله ربا إن لسوحا حكتو بوليس كوحاوية إيتوبيا إيا حفيسي ضوضا إن لسوحا حكتا الله ربا دولان با سو سعودو إساسي كسو سعودو أباب الحوق با سعودو بوليس كسومال لان دي قيبة كيهين دقالك هبنا مهايان نقالنا مهايان دريس حتى عيدا كاللوحر اللا مهايو مركا وفتقا انا الضبقال اوهو قامنا هايو وحو داري يهي اتوبيا حوغال لصوتو سنو الرمائن وحلقا سوقاضو نوح تانين دي ساقنا ساركيشا كالو لكل مي كو وزير هذا وين كل مين وزير هذا لكل مين بدح وينوه لكل مين رزل وزاره لكل مي حوغا مركا والحقين ايا نوال بميل بلو ديرو لي وربل وحسوقا ارضو انا الحسوقا دي كرتو اسكو داي هل اكي هادا دي روكي انتفايد ينو يهاي او هل ويلو نوغو تقال مي ارد اد با ليلي وفتي غاني وين مقاي هاي انتا ويرا كان لسوقا دي كور مال ربا انا توبيا بوليس كيدي يلا سوحا حبتو ليلا هدو حوغا ديريسا هوب وحان نسين كرتان حوغا نقالا وحان او كالمي كرتان او سوا كالمي marka odayga asada gadaashayde fadhiye weeye ninkaas la diray wafti uu hoggaaminayo adisabay ka degeen waa la soo dhaweeyay kulamadoodan waxa lagu heshiyay in booliska wixii tabartooda ay caawinayaan booliska Soomaaliland ay ka caawinayaan ciidamadii hore booliskana de waxa lagu daray kuwan hada military lagu magacaabay ku sugan oog iyo ayaa lagu daray booliska ma jiro kuwa dambe loo qoray hayaana waxa la rabaa in lala hoos galo leedahay Ethiopia in October wixii la hayaana hada waa laga soo qaadanayaa ujeedkooduna waa intaas Soomaaliland way kala fooftay duulan bay soo wada abaabulkii waa soo dhamaaday hadda waxa ugu dambeeyo la wada hawl gelin si ciidanku ay weerar ku qaadi lahayn SSC-na de waa diyaar garoobeen oo dhinacooda wada arkayseen waxa tiknikiye hubiye ciidan la soo bandhigay waynu eegi doonaa isha ayaan ku hayn doonaa wixii ka soo kordho muqaaladeena dambe ayaan ku dul istaagi doonaa dhinaca kale taliska Muusebbiixi ama xukuumadda Muusebbiixi iyo Djibouti meel xun bay u kala maraysa wasiirka maaliyadda ee dalka Djibouti oo hadlay wuxuu sheegay in Muusebbiixi waxaysan ku filay ka filayn uu ku dhaqaaqay xilligi wada hadalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muusebbiixi magaalada Djibouti lagu wada hadashinayay iyadoo saxiixiiba uusan dhamaanin bo Muusebbiixi isagoo xataa macsalaama dhayn bu naga tagay Ethiopia ka tagay wuuna dhabar jabiyay wada hadalki galwadeelka aan ka ahayn ee anagu aan u istaagnay Ismaaciil Cumar Geelle oo u istaagay ayuu waxa weeye dhabar jabiyay namusan xurmaynin sida aan u xurmaynin oo musa xurmaynin dhinaca kale khilaaf xoogan baa ka dhex taagan oo heshiiska xeebaha Muusebbiixi uu saxiixay beesha Ciise Dagtooda Ismaaciil Cumar Geelana waligiiba Djibouti baa looga cabsanayay dhulka iyo waaga horena Talyaaniga looga cabsanayay ee dhulkan hadda Djibouti ay ku taalo Talyaaniga gumaysanayay marka Djibouti marna marka raali kama noqonayso in dhulkaasi Ethiopia lagu wareejiyo si weyn baa uga xumaatay heshiiskaasna waxay sheegtay inaysan waxba ka ogeyn oo mar horeba way cadeeyeen Djibouti meel adag bay ka istaagtay khilaafkana waa jiraayo waa sii xoojinaya meel adag bay u kala maraysaa wadarkaysay maalmo dhaweeyd buurihii waa weynaa xuduudda u ah Soomaaliland iyo Djibouti ciidamo dhooban oo Ismaaciil Cumar Geelle xagga kale uu ka soo dhoobay kana uu xagga ka soo dhoobay de ma dagaalami karaan waa loo soo yeelay laakiin waa boota iyo xuxu weeye Djibouti hal maalin bay ku qabanay hargeysa ay ku imaanay SSC baba de maalinta aadan la joojin lahayn hargeysa tagir hayd oo cid ka hortaagnid ay sajirina Djibouti xagay joogta marka si kastaba uu u turayaayo de waa tolnimadu ilaalinayaa khilaaf xoogan baa iyagana ka dhex taagan muqaaladeena dambe ayaan idin ku soo gudbin doonaa wixii ka soo kordhay.